rasabka gobolka awdal mudane abdirahmaan ahmed cali oo maanta shir jiraa ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada buurama ayaa waxa uu markii ugu horeeyay si aad ugu hadlay xaaladda amniga ee guud ahaan gobolkan awdal iyo sidoo kale hadalada dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo cid engineer faisal cali waraabe amniga alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddaan reer soomaaliland nahay marka labaadna ilaahay wuxuu sabab uga dhigay dowladda soomaaliland cid kaloo loo daba fadhiisanaya horta ma jirto hadday dadka reer soomaalilanderka ay yihiin iyo hadday dadka kale ee ganacsatada ama waxbarashada ama deegaanka degenaashiyaa ah ama safarka ku maraya intaba waxa mas-uul ka ah dowladda soomaaliland gaar ahaan gobolkan awdal iyadoo ay soomaaliland ka wada mas-uul tahay halkan aniga ayaa maanta bara saabka ah waxaan ballan qaadaya oo horena u jirtay oo gacanta dowladda ku jirtay nabadgelyadu inay annaga gacantayada ku jirto annagu mas-uul ka nahay macnaha horaan uga ahayn haddaan ka ahanahay dubna waanu uga nahay oo waxaan ballan qaadaynaa inaynu nabadgelyada anagu ka nahay hadday dadka waxbarashada u joogaan yihiin hadday dadka ganacsiga u joogan yihiin hadday dadka iskooda u degan yihiin hadday cid kasta dal kasta soomaaliya ahaato etoobiya ahaato nairobi kenya ahaato cid kasta oo halkan joogta nabadgelyadooda anaga mas-uulka waxaan idiin sheegayaa inay noo joogaan xarumaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga iyo kuwii kasta ee jira boliis iyo ciidamo ku shaqeeya arrinta iyo mukhaabaraadkayga waanu wax ka sakir cidda ka shakida ee nabadgelyadeeda cid uga shakida xafiiskayagu waa furan yahin ha yimaado ama saldhigga ugu horeeya ee ugu dhow ha tago waxaanu ballan qaadaynaa inaanu anagu dadkan mas-uul ka nahay nabadgelyadooda inanka ka hadlay xalay aw meesha la yaado puntland soomaaliya anugu soomaaliya aan u naqaana iyagaa iskuola gobol ka mid oon soomaaliya ka hadlay ee yidhi soo guura awalan nabadgelyadooda halka mas-uul kama ahayn haddana kama noqonayo hadduu haddaba isagu u masuusaqayo inuu wax sameeyo shacab waxyeelo shacabka wax ka dhexeeya ma jiraan adeer nabadgelyada raama colaadi hadduu isagu u masuusaqayo inuu wax sameeyo xaasha annaga nagama suurowdo xataa hadduu isagu isbiriruxdo annaga nagama suurowdo inaanu shacabka dhulka iyaga jooga sidaa loo eego ilqa locaan lagu eego waxyeelo la yeelo mooyaane taasna isaga iyo danihiisa hadduu u masuusaqayo wax kale laakiin waxaan u ballan qaadaynaa waar dadka awel sidii ay u joogi jireen ciidan qaran iyo xuduudaha laysku hayaa iyo ciidamo arrinkaas waa arrin gooniya arrin shacabkaba khuseeya maaha ganacsatadaas isu soconaysa waxbarashadaas soconaysa dadkii halka joogin waxaanu leeyahay istajiya noo kaalaya qofka sidaa loo eegow ilqa loocan loo eego xabiiskaygu waa idin oobeen noo kaalaya saasaan nabadgelyadan ku ballan qaadnay isu jawaabidda la isu jawaabayaana runtii hadday nin hadalku la yar karaaro oo wax laga tirsado inaynu si kale uga wada hadalaabaa wanaagsanayd aan laysku miid yaa laga dhigan ishyu haddana yaan laga dhigin ishyu yaan laga dhigin yaan wax laysku ruuxiyo laga dhiganin waa masiir ummadeed waxaan laga dhigdhiganaya cayaarta adeer ninna kama dhigan karo annagaa mas-uulka annagaana ka jawaabaynaa wixii ka dhacana annagaa ka jawaabaynaa wabilahi tawfiiq.